Alhamdulillah. I know you got this. You don't like this. Alhamdulillah. Tomorrow night, I'm gonna smash your boy, guys. I'm gonna smash your boy. There it is. Nope, it's on the chin. There's the tap. Still undisputed. Khabib Nurmagomedov has finished Conor McGregor tonight. إلهي أيا وين خذوا إلهي إذن وانقولي سندونا wa arid ugu badna uu isticmaal jiray Khabib Nur oo ah feeriyahan muslim oo dhawaan ciyaaraha si dhaafay UFC ayaa la dhaac ciyaaraha si waan ciyaar inta badan aan la isu beernixin la isu jixinjixin beer kana la iskala baxo balse dhankeeda kale Khabib ayaa wax uu caalamka islaamka iyo caalamka kale tabo u soo bandhigay todoba arimood oo mudan ku dayashadeedana leh miidiyada caalamka ayaa aad uga sheekeynaysay muddadii ciyaarahaas uu iska joojiyay kadib ilaa haatan oo ah ilaa 3 maalmo 4 maalmo كو خبيب وحالي هذا هو نين دنك عبادة آد آد وفي عن أو حلق صلاة ذا مركي ماج أوليها أم وحكر أوليها وحو كهر مريا عبادة ذيسا أساقون عيد كلا تشانون قو أنك قاطع لابو خبيب وانين والد كجعل صاحب هذا جعل قرابة هذا جعل وحونا أرضي ذا أمر لان يريد مركو الله الله ومر بو شاقا إن إدات كوض إي لحد أوغي جيران وحانا قار هان أركي كرتا أبيس أو دوان جيريو ذا الله ونحريسته إن أوها صاحب كيسا كوتش كيسا iyo qofka kali oo mar walba u dhawaa midda saddexaad Khabib waa nin balanta aad ugu fiican la yiri guud ahaan intuu ciyaaray inta saaxiibadiisa yaqaanay barnaamij dokumenti dhawaan laga sameeyay balanti ugu weynayd uu oofinayna waxa kamid ah balanti hooyadiisa qaada dhawaan markuu aabiis geeriyooda asagoona sheegay in matchkan uu noqon doono ki ugu dambeeyay uu hooyadiisa agteeda u sii dhawaan doono una caawin doono midda afraad Khabib waa nin aanan isla weynayn taasina waxa cadeeyay dhamaan dadka la shaqeeyo ama ciyaarahan inta daawado ama faankiisa ama dadkiisa daawado dhan midda shanaad Khabib waa nin ixtiraam mudan ama ixtiraamo dadka idila liri marka maajku dhamaaday laftirkiisa waxa arkaysa in uu dadka haag siinayo ama maxaleeda uu salaamayo midda lixaad Khabib waa nin ku faana diintiisa islaamka ama diinta uu aaminsan yahay islaamka ah waxaan arkaysa marka ciyaartii dhamaato asagoo sujuud la dhaco asagoo ilaahay u mahadceliyo ilaahay asagoo ku shukriyo ugu dambeyn ama midda toddobaad Khabib waa mid ilaahay ku shukriyo xilli waliba waxa arkaysa marka ciyaartii dhamaato marka uu hadlaayo erayada ugu badan uu isticmaalo waa erayada ah in ilaahay uu ku shukrinayo waan erayada inta badan caalamka soo jiidato insha Allah waxaas waa la sameynaa oo waxa dhawaan ku arkay xataa Twitterkiisa qoraal yar uu soo dhigay hadii ilaahay uu ku ilaalinayo qofku jabin karta ama qof wax ku geysan kartiisan jirin Khabib haatan ciyaarta uu iska dhaafay taa bedelkeedan wuxuu go'aansaday inuu hooyadiisa u adeego asagoona go'aankaasi fagaaracad ka sheegay u dambeyntii waa todoba arrimood oo miidiyada caalamka aad muddooyinkan ugu dambeeyay ugu sheekeynaysay waxaana jeclaystay inaan idin la wadaago hadda ka hesho videogan waan kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga iyo muuqaalka aad daawatay.